maamulka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay heerka waxbarasho ee ku dhawaad 100 arday oo Soomaaliyeed oo baratay cilmiga badaha iyo qawaaniinta dhinaca badda. Wariyeena Cali Cabdiraxmaan Aadam ayaa warbixin arrintan xiriirta noo diyaariyay. Akademiyadda culumta badda iyo qawaaniinta caalamiga ee Khaliif Macuu Xasan ayaa hoos timaada hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, waxaana wax ka barata arday 100 ku dhow oo kuwaasoo barta cilmiga badda iyo shuruucda caalamiga ee la xiriira badaha. Ardayda Akademiyadda Khaliif Macuu Xasan ayaa maanta u fariisatay imtixaanka semestarka saddexaad, sida warbaahinta u sheegay madaxa akademiyaddaasi Cabdinuur Cabdiqaadir. Akademiyadda Khaliif Macuu Xasan waxay ka koobantaa 2 kulliyadood oo kala ah kulliyadda culunta badda iyo kulliyadda qawaaniinta badda. Akademiyadan waxay maraysaa maanta ay u fadhisaa imtixaanka semestarkii saddexaad. Guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa ka hadlay ahmiyadda loo aasaasay akademiyadan. Baahida loo qabo aqoonta badda inay aad iyo aad u weyn tahay aqoonta dalku badda u leeyahay koobanta. Sidaas awgeed waxaan ugu soo baxday shaqo cusub oo ah cilmi baarista inaan ku darno cilmi baahin inaan ku darno. Sidaas awgeedan akademiyadan u furno, falsafadan u furno waa sidaas, waa in aqoonta badda lagu baahiyo dalka. Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale sheegay inay qorsheynayaan inay ku soo kordhiyaan akademiyada kulliyado kale oo hor leh sanadka soo socda. Waxaa noo dhiman oo muhiim ah oon sanadkan furi rabnaa, sida uu rektorku u tilmaamay, kulliyadii badmaridda oo maraakibta sida loo wado iyo injineeriyadii matoorka matoorada saaran maraakibta sidii aydana loo baraba, labadaas la'aantood markab soco kara ma jiro. Waana labada oo meynka ah. Hase yeeshee anugu waxaan ka bilownay cuntadii, waayaan haysa cilmina baahiyaa noo haysa, qaanuunna baahiyaa noo haysa, tanna haddaanan baahi tirayna insha allah. Soomaaliya ayaa dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika, si ahaatee xeeldheeryaasha ayaa sheegaya in dadka Soomaaliyeed ee yaqaana cilmiga badaha ay aad u yar yihiin. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.